بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي هل كان ودل بلا تي في كسو دوادا قوضا بدا وقدور كرون ورقا يغا مدحوينها مدحليت كيسو لما ذي محمد عبد الله فرماجو او ورقضها اقونسيكا كقدو مي سفير كعسوب ايتوبيا وصو مقعودة الصوماليا maamulka Jubbaland oo xukuumadda ugu baaqay in xilalka laga qaado taliyaasha ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xooga dalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan gaar ah la qaatay wafdi ka socda dawladda Qatar hadaba maxay tahay sababta ka dambeysa kulamada ay xubnaha ka socda dawladda Qatar ay la qaadanayaan masuuliyiinta Soomaaliyeed ay siyaasadoodu isdiidan tahay midowga Yurub oo ku baaqay in ciidanka militariga ah laga saaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidan cusub oo military ah isla markaana ka diidan muddo kororsiga loo sameeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaasii imaaday aaga Miranaayo daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door korona warkayaga haatan ku soo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan halkan waa Dalbila TV daawaday hadaba hadii ay tahay boqoshadaadii kuugu horeysay ee barta YouTube ee Dalbila TV waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto isla markaana gambaleelka aad furato si mar waliba aad u hesho xogaga wararka warbixinada iyo barnaamijyada gaarka ah ee alaaba halkan aan idin kugu soo gudbinayno sidaas oo kale daawada warbixinada wararka aanu halkan idin kugu soo daawacno iyo siyaasadaha u dambeeyay ee Soomaaliya waad u sheegi karaan kartaa asxaabtaada hadii aad ka hesho ugu horeyn aynu ku bilaawne madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga markaasii danjirnimo ka gudoomay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya mudane Cabdul Fitaah Cabdullaahi Xasan danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya Cabdi Fitaah Cabdullaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siiday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Seliha ayaa uga mahadceliyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee markaasii uu kala kulmay danjire Cabdi Fitaah Cabdullaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka waxa uuna muujiyay ahmiyadda ay leedahay dhowrista madaxbanaanida dal walba ugu dambeyn madaxweynaha Farmaajo madaxweynaha waqtiga ka idlaaday ayaa tilmaamay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi daris wanaag iyo wax wada qaybsi iyadoona xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo kan dhaqaale ee markaasii shucuubta geeska Afrika madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in markaasii xiriir iyo saaxiibtinimo aan horey uga dhexeyn dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaasii abuuray sidaas oo kale siyaasiyiinta diidan siyaasadda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay tilmaameen sababta xilligani ku soo beegtay in Farmaajo uu saaxiib dhow la noqdo Itoobiya isla markaana Djibouti oo la Soomaaliya markaasi uu ka hor yimaado waxayna tilmaameen in arintaasi uu dan gaar ah ka wato madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen arrimaha dhowrka Itoobiya saaxiibka uu kula noqdo inay qayb ka tahay in uu doonayo markaasi tilaabadii uu markaasi qaaday Ra'iisul Wasaare Abi Axmed isla markaana cagta uu ku mariyay Tigreeda waxaa la tilmaamay in Farmaajo oo saaxiib dhowla ah Abi uu markaasi doonayo in sidii Abi Axmed oo kale markaasi uu xuquuq ku maqoonyo siyaasadda Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan ku dhaliila madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka kanna madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay ergay ka socday dawladda Qatar madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku qaabilay ergayga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhaxdhaxaadinta mudane Tiktor Mutlaq Al-Qahtani kulankani inta uu socday waxay ka wada hadleen xaaladaha dalka arrimaha doorashooyinka muhiimadda
ay tahay in doorashooyinka markaasi wada ogol ah ay dhacaan iyo in Hirshabeelle ay ka caawin doonaan ka faa'iideysiga mashaariicda bulsho marka mashaariicda reer Hirshabeelle wax tar u leh. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigreen oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ayaa sidaas oo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay la qaataan wafdigan ka socda dowladda Qatar, isla markaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo markaasi qayb ay ka tahay siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Dr. Mudlaq Ali Qahtani ayaa tan iyo markii uu yimid 10 May magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax uu kulamo dhowr ah la qaatay midowga musharaxiinta, gaar ahaan gudoomiyaha midowgaasi Sheikh Shareef Sheikh Axmed uu kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo markaasi sidii loo hirgelin lahaa doorasho ogol lagu wada yahay. Sidaas oo kale, Dr. Mudlaq Ali Qahtani ayaa wax uu kulan la qaatay gudoonka golaha shacabka uu kala hadlay arrimo ay qayb ka tahay doorashooyinka iyo doorka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin siyaasadda cakiran ee dalka ka taagan. Waxa uuna kaga mahad celiyey in markaasi baarlamaanka ay ansixiyeen heshiis dib loogu laabanayo 17 Sebtembar. Dr. Mudlaq Ali Qahtani ayaa sidaasoo kale waxaa la filayaa in kulamo gaar ah uu la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Laftigreen. Waxaana la filayaa dhammaan in madaxdaasi uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta markaasi doorasho oko lagu wada yahay iyo sidii loo hirgelin lahaa in qodobo muhiim ah ay ka soo baxaan heshiiska 17 Sebtembar oo markaasi la doonayo in dib loogu wada laabto. Wuxuu sidaas oo kale uu ergegaani ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dardaaran gaar ah u jeediyey doorkiisa kaga aadan tan iyo markii lagu wareejiyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka in uu ka qaato isla markaasna uu dhaxdhaxaad ka noqdo siyaasadaha isdiidan ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Safiirka midowga Yurub oo ayaa ku baaqay in ciidanka militariga ah ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markaasi laga saaro. Safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku baaqay in ciidamada militariga ah laga saaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo uu soo saaray danjiraha ayaa waxa uu ku sheegay in dadka raba inay door wanaagsan ka qaataan doorasho markaasi loo dhan yahay inay taageeraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqooyinka muhiimka ah ee markaasi uu hayo. Berlanga ayaa sidoo kale sheegay in Muqdisho lagu kala qaybinayo maleeshiyo ka baxsan qadka taliska ciidanka amniga aysan caawinaynin shacabka Soomaaliyeed. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ku sugan ciidamo military ah oo ka kala yimid gobollada shabeelooyinka, kuwaas oo ka soo horjeeda muddo kororsiga dhowaan ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sameeyeen. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaaje hase yeeshee waxaa horay ugu baaqay xeryahooda inay ku laabtaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii 10 May madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu golaha shacabka uu ka horjeediyey khudbad uu markaasi ku sheegay in amniga iyo arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble. Ciidanka militariga ah ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaana fariisimo dhowr ah ku leh, sidaas oo kalena ka sameystay dhufeysyo cusub ayaa meelaha ugu badan ee markaasi ku sugan yihiin. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Halwadaag, sidaas oo kale degmooyinka Yaqshiid iyo Kaaraan ayaa ciidankani ku sugan yihiin. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in guutada lixaad oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay maanta soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaana fariisin cusub ay ka sameysteen iskuulkii hore ee markaasi Maxamuud Macalin isla markaana ku yaala degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Ciidankani cusub ayaa waxaa la arkayay ayaga oo wata gaadiidka gaashaaman iyo gawaarida loo yaqaan Cabdibilaha oo aad u fara badan.
waxayna ahaayeen ciidan tiradoodu ay aad u fara badan tahay isla markaana halkaasi soo gaaray wararka aynu helayna waxay sheegayaan in ciidankaasi ay ka tirsan yihiin guutada lixaad waxayna diyaar u yihiin in sidaas oo kale ay kaabaan isla markaana ay ku soo biiraan ciidanka militariga ah ee gaduudsan kana soo horjeeda muddo kororsiga daawadayaal warkii oo aad kala socotiin dalbila TV waa inaga inta waad ku mahadsan tahay booqashada barteena YouTube ee Dalbila TV sidaas oo kale hadii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay fadlan subscribe noo saar gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada mar waliba hela xogaga wararka warbixinada iyo barnaamijyada halkan aan ugu soo gudbino.